qisada maanta waa qiso dhacdooyinkeedu midba midka kale uu ka yaab badan yahay. Ma doonayo inaan hordhaca ku dheeraano, balse sida caadiga ahaydba muuqaalka like-da ku hubso si uu meel fog u gaaro. Ku soo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Qisada maanta waa qiso ka dhacday Masar sanadku markii uu ahaa 1910-kii, waxayna ka dhacday xaafad lagu magacaabo Saciid. Waxaa ku noolaa gabar la yiraahdo Isra oo 15 sano jir ahay. Isra waxay ahayd gabar qurux badan, akhlaaqna Allaah u dhameeyey. Dadka xaafadda kula nool waxay aad ugu heli jireen dhaqanka gabadhan, waayo waxay ahayd gabar aan ka bixin guriga, wax kasta oo ay hooyadeed tiraahdana samaysa oo aan wax hadal ah ka soo celin. Waxay xaafaddeeda caan uga ahayd oo ay ugu magac dareen amiiraddii aamusnayd. Waxay ahayd gabar waalid kasta ahi ay jecel yihiin in gabdhahooda ay sideeda oo kale noqdaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa xaafaddooda imaaday nin taajir ahaa oo aad xaafaddan looga garanayay. Waxaa soo dhoweeyey Isra aabbaheed, aad ayuu ugu faraxsanaa maadaama ninka gurigiisa soo galay uu ahaa nin taajir ah, xaafaddana aad looga garanayo oo saa'id loo ixtiraamo. Ninkii taajirka ahaa waxa uu yidhi, waxaan u imaaday inaad siisaan gabadhiina Isra oo aan akhlaaqdeeda suuban aad uga helay. Wax kasta oo sharad ah oo aad igu xirtaan ee hanti ahna diyaar ayaan u ahay. Isra aabbaheed waxa uu yidhi, gabadhayda kuguma siinaya keliya inaad hantiila tahay, laakiin wanaaggaaga aan maqlay iyo sharafka aad leedahay ayaan kugu siinayaa, maadaama aan aaminsanahay in gabadhayda aad nolol wanaagsan siin karto. Halka ayaan la isku afgartay oo la isku fahmay goortii la dhigi lahaa guurka iyo meherkaba. Sidoo kale gabadha meherkeedii halka ayaa looga heshiiyey. Isra hooyadeed ayaa aad u alalaastay iyada oo dadka xaafadda dareensiinaysa in gabadheeda lasoo doontay. Waxay aaday qolka Isra waxayna ku dhahday, isdiyaari, waayo waa lagu soo doontay, aabbahana waa uu ku bixiyey oo 2 isbuuc kadib arooskaaga ayaa dhici doona. Isra si la yaab leh ayay u eegtay hooyadeed, wayna ka aamustay oo uma jawaabin. Waxaan halkaa laga bilaabay diyaarintii arooska. Dhammaan dadku waa ay wada faraxsanaayeen marka laga reebo Isra oo qof kasta si la yaab leh u eegaysay, wax hadal ahna uusan ka soo bixaynin. Waxaa laga yaabay qaabka ay u eegaysa dadka iyo aamusnaanteeda. Dadka xaafadda ee arooska diyaarinayay aad ayay ula yaabeen ficilada gabadhan, oo markasta oo ay xaafadda imaadaan waxay arkayeen Isra oo si xun u eegaysa, wax falgal ahna aan dadka la samaynaynin. Qofkii arka gabadhan marnaba kuma fikiraynin. Gabadhan ayaa isbuuca dambe guurkeedu yahay, waayo wax farxad ah haba yaraatee kama muuqanin. Mid ka mid a deriska ayaa Isra hooyadeedu imaaday, waxay tiri, arrinka aan doonayo inaan kuu sheego waa arrin dadka xaafaddu ay afka ku hayaan, ceebna idiin keeni doona. Sidaa darteed waxaan jeclaaday in inta aan ceeb idin soo gaarin aan runta kuu sheego, maadaama naftayda waxa aan la jeclahay aan kula jeclahay adigana. Umu Isra oo naxdin fara badan ay ka muuqato ayaa gabadhii deriska la ahayd ku dhacday, waxba ha ii qarqarinin ee ii sheeg muxuu yahay hadalku. Islaantii deriskaayd waxay tiri, markay isku imaadaan haweenka xaafadda oo ay arkaan aamusnaanta gabadhaada, waxay ku sheekaystaan in arooskan aysan raalli ka ahayn, laakiin adinku aad ku qasabteen guurkan si aad u qarisaan wax qaldan oo iyadu samaysay, adinka oo ka cararaya in dadweynuhu ay ogaadaan. Sidaa darteed aad arooskan ugu qasbaysaan oo aad u dedejisaan si arrintan aad u qarisaan. Laakiin Umu Isra hadalkaa waa ay ka xanaaqday in gabadheeda oo aan ceeb lahayn ceeb loo yeeli doono, sababtana ay iyadu leedahay maadaama ay aamusan tahay. Waa ay baxday oo waxay u tagtay Isra. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Haddii aadan rabin arooskan ii sheeg, aniga ayaa hooyada ah. Haddii aadan aniga waxba ii sheegin, yay tahay cidda aad u hadli doonto? Laakiin Isra waa ay iska aamustay oo keliya indha la yaab leh ayaa ka soo haray. Hooyadeed waa ay xanaaqday oo waa ay u gacan qaaday, weliba iyada oo ku qaylinaysa, adiga maxaa kugu dhacay? Hadal maxay tahay sababta aad la aamusan tahay? Ma xanaaqsan tahay mise waad faraxsan tahay? Bal inoo sheeg, xaggee baan kaaga tashanaa? Umu Isra oo qaylinaysa ayaa waxaa maqlay gabadhii aabbaheed. Waa uu imaaday oo waxa uu yidhi, maxaa halkan ka dhacay oo aad la qaylinaysaan? Umu Isra ayaa ku dhahday, gabadhan sumcaddeennii ayay ku ciyaartay oo in dadka dhan ayna hadal hayaan ayay u sabab noqotay. Isra aabbaheed waxa uu soo qaatay qoragiisa, yacni biskooladiisa, isaga oo doonaya inuu Isra qudha ka gooyo, waayo carabtu waa dad aad u buunbuuniya hadalka dadka kale ay ka sheegaan inay xitaa ilmahooda dilaan. Wax weyn lama ahan marba haddii arrinku sharaf uu taagan yahay. Umu Isra ayaa gabadhii aabbaheed biskooladii ka qabatay oo ku tiri, isdeji, qaabkaad wuxuu fahamtay waxba uma jiraan. Arrinka aan kuu sheegay, sida aad u qaadatay iyo sida uu yahay ismalahan. Ceebta aan kuu sheegayo wax kale ma ahan ee waa in gabadheenu ay aamusan tahay, arooskanna aysan wax farxad ah muujinaynin, oo dhammaan dadka xaafaddu ay u arkaan in innagu aynu arooska ku qasbayno. Marka wax qaldan ma jiraan, ee isdeji. Aabbihii gabadha dhalay markii uu intaa maqlay waxa uu yidhi,
taasi wax dhib ah ma lahan. Waxaan u maleynayay in qalad kale ay sameysay oo ay sharafteena ku ciyaartay. Maanta madaxa ayaan ka goyn gaaray. Intaa kadib waxa uu dejiyay Umu Isra, waxa uu waxba ka cabsanin, gabadheena arrinkan way ku faraxsan tahay. Sababta aamusnaantuna waa in xoogaa gabadhu ay baqanayso maadaama ay 15 sano jir tahay. Marka arooska kadib xaaladeedu way hagaagi doontaa, ee taa ka walwalin. Waqtigu waxa uu socdaba, waxaa la gaaray goortii la sugayay ee ahayd maalinta arooska iyo meherka. Meherkii ayaa la dhigay, halkii ayaa lagu ducaystay. Arooska muhiimaddiisu xilliga waxa uu ahaa meherka iyo in dadka xaafadda maalinta laga farxiyo. Intaa markii la sameeyey, waxaa gabadhii la raaciyay ninkii taajirka ahaa oo gurigiisa ayuu ka haystay. Isra, markii guurkeeda laba isbuuc ay ka soo wareegtay, ninkii guursaday oo sabab jirta daraaddeed in badanba dul qaadanayay, ayaa ugu dambayn waxa uu damcay inuu baahidiisa guto. Laakiin markii uu dhankeeda soo aado, qaabkay u eegayso ayuu cabsi ka qaadi jiray, waana ka fogaanay. Muusan awoodin inuu u soo dhowaado. Waxa uu isweydiinayay maxaa kugu dhacay. Awoodu ma lahayn xitaa inuu jirkeeda taabto. Iska daa inuu ceelmacaanka gaaree. Waxaa jiray wax la yaab leh oo u diidaya inuu Isra taabto. Waxa uu niyadda iska dhahayay, adiga ayaa daalan malaha ee waqti kale ka dhigo. Laakiin markastay arrinkan uu damco, Isra waxay ku eegaysay indha cabsi leh, weliba iyada oo aamusan. Maalintii xigtay waxaa booqasho ahaan ugu imaaday Isra aabaheed. Waxa uu la sheekaystay arooskii, isaga oo doonaya in waxyaabo ay caado u leeyihiin uu ka ogaado arrinka oo ku saabsan gabadha sharafkeeda. Dabcan, dhaqamada bulshooyinku waa ay kala duwan yihiin, oo waxyaabo bulsho caab u ah ayaa kuwo kalena caado iyo dhaqan u ah. Waana sababta aabahani uu gabadhiisa gogasheeda uga wareysanaya ninka qabay. Dabcan, waa wax iyaga dhaqan u ah, sharaftoodana ay ku sii kordhayso. Laakiin ninkii waa uu iska aamusay oo waa ka xishooday in uu dhaho ilaa hadda gabadhaadii farma saarin. Maalintaa waa ay soo dhammaatay. Familkii Isra waxay u malaynayeen in gabadhooda nolol wanaagsan ay ku nooshahay. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkii Isra ayaa damcay inuu aado safar uu waxyaabo ku soo iibsanayay. Waxa uu yiri, Isra, guriga familkaada ayaan ku geynayaa, waxaana doonayaa inaad halkaasii joogto intaan ka soo laabanayo safarka. Waxa uu geeyey guriga familkeeda, isaguna safarkiisii ayuu aaday. Laba isbuuc ayaa ka soo wareegatay maqnaashihiisa, ilaa welina soo ma laabanin. Bil ayaa la joogay, ninkiina lama arko. Markii uu maqnaa laba bil, ayaa waxaa soo baxay familkii Isra si ay u soo eegaan halkii uu dhahay waxbaan ka soo iibsanayaa. Laakiin meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la waayey. Waxaa la arkay Isra oo si caadiya u nool, oo aan kala jeclayn in ninkeedii uu maqan yahay iyo in kale. Dadka xaafaddu waxay bilaabeen inay dhahaan maqnaashaha ninkan iyada ayaa ka dambaysa. Waxay dhaheen dad ayay ku dalbatay si loo dilo ninka. Dhammaan waa ay isku raaceen in iyadu ay disho ninkeedii. Waxayna bilaabeen in iyada oo maqlaysa arrinkan ay ku eedeeyaan oo aysan gadaasheeda ka hadlin. Waxay dhihi jireen, ninkaa maskiinka ah adiga ayaa dilay oo qof xun ayaa tahay, waxaad la aamusan tahayna wax yar ma ahan. Maxay tahay sababta aad u dishay ninkaa maskiinka ah? Iyo ereyo kale oo aad u xanuun badan ayay dhihi jireen. Laakiin Isra, sida caadada ahaydba, intay eegto ayay ka tegi jirtay iyada oo aan wax jawaaba siinin. Hooyada dhashay gabadhan iyo aabaheed arrinkan aad ayay ula yaabeen, waxayna weydiinayeen halka uu ku maqan yahay ninkeedii. Laakiin iyaduna waa ay eegaysay oo wax jawaaba ma siinaynin, ilaa aabaheed uu lugaha ka qabsaday isaga oo ka tuugaya inay u sheegto halka ay geysan ninkeedii. Waxa uu yiri, ma awoodo inaan fiiriyo dadka xaafadda wejiyadooda. Waa markii koowaad ee aan jilbaha dhigto kadibna aan qof bini'aadama lugaha qabsado. Haddaba waa ku baryayaa ee ii sheeg meesha aad geysan ninkaagay. Dabcan, sida ay u aamusnayd, mar qura ayaa hadal ka soo baxay, balse muusan ahayn mid wanaagsan oo waxay tiri, waxaan u baahanahay in la i furo, inkastoo arrinka ay xaqu lahayd, maadaama muddo sannad ah uu ka maqayaa ninkeedii. Waa ay baxday oo waxay tagtay maxkamad. Dacwad fasaqitaan ah ayay gudbisay, waana laga fasaqay ninkii. Sanad kasta dadkii xaafadda ayaa ka sii fogaanayay Isra familkeeda, waxayna u arkeen in iyagu ninka ay dileen oo ay dilayaal yihiin. Isra aabaheed waxa uu lahaa saaxiib ay aad isugu dhow yihiin, ninka oo doonaya inuu xaas labaad guursado. Maalin ayay sheekaysteen isaga oo ka hadlay gabadhiisa Isra dhibaatada haysata, iyo qaabka ay dadku u arkaan, iyo sidoo kale sida uu uga xun yahay inaysan mar kale guursan doonin. Ninkii saaxiibkii ahaa ayaa ku dhahay, Abu Isra, waxaa kuu furan gabadhaada aad u guuriso si hadalka dadka aad uga gaashaamato. Waxa uu yiri, oo gabadhayda ayaa guursanaya, xaggeesa lagu arkayaa? Ninka gabadhan guursanaya isaga oo wixii ku soo dhacay. Abu Isra saaxiibkii waxa uu yiri, ha ka cabsanin, aniga ayaa guursanaya, sidaad ogtahay waxaan raadinayaa xaaskii labaad, awoodna waanu leeyahay dhan maadi iyo dhan kastaba. Waxaana kaa dalbanayaa inaad ugu darto gabadhaada haddii wax dhibaato ah aadan ku qabin. Dabcan,
أبو إسراء آد أيوه فرحي وحاول السي جبدي السي أو سلا أي اللوجو جوري وحاول جي جوري وحاسكي هركو قبي وحنا نعي إسلا نعددي نينكي هركو نعدي أوكره مركي وسكو دير وسكو دوادو وحيو يكتي قاب ليابله أو سن حتى أود له هين وسكو دوادو لكن نينكي هرا كلامه سن هين أو وحاول الله لجبدا بهد وحوري جبدا دمي سحرنت هاي وانو دوان لا هاي أبو إسراء بهد أي الله يابي إريقاه وانو دوان لا هاي وحوري هذا الكلام حادو لجيدا نوين أو حاس يعرور لا يات هاي سيدي قبرية أو نور التوانجرة إيدي كرتا وانو دوان واي ننكي صاحب كي ها يا كود هاي والله مريه واح عيبه أو أنو قد دوان كرين لكن باتدوا قبدا هذا مركستا أو أن دبعونا نو دوا هذا أود دي وايقا تغيسا واح كستان وحا أغود دران عمسنان تيدا إيا قابك ييسو إيقيسو أبو إسراء هذا الكاوة وفهم وايه أو وحوري نيهو قف وين ايا تهي أديقا ايانا قران ايا قابك الحاسكا عصوب لو نقم لحيد مسكح هذا السوعشو أو قريقا قابكي أدو نقن لحيد كفكر قولك وحاكسو وريقا تي ساقنا لبا يسبوع ننكي قبا إسراء إساقا أولا جوغا حاسكي ساكالي أيو هال مرنوكا قود عاي مركي لا تابتينا وحال قدر يا ميقن دا السايدة حاسكي سي ايا أفكا فراتي وعاونا دلبطي انتا ان امبلاس لو عمبا واو دنتي لمن قرانا يصوبتا و دنتي قدكي حافظة نمان ارن كان واو سو غاري وليبا آد ايو لي آبير حال مالين كدب مالين تي و ننكا دنتي اي حاسكي سي وينات سو آدي قرقي يسرا فمل كيدا مركي البابكي لغفري اي حوكو سو غشري يدو حبار تميسا او نحيسا اسرا اديقا ايا كدن بيا دمشادا ننكيغا وحا تحيقو ميو وايو لابن نين ايا كو غورسدي لابدين نين واي دنتين لكن هدا aniga ayaa ku dilaya oo ma noolaan doontid qof kale oo miskiin ahna ma dili doontid dadkii xaafada ayaa isku soo baxay waxay qabteen islaantii oo banaanka ay gurigi familka uga saareen laakiin dhammaan dadku waxay xaqiiqsadeen in Isra ay wax ka qaldan yihiin qofkii u dhawaadana uu dhimanayo markasta way aada suuqa waxay ku dhigi jireen waxa timid sixiroleedii qumayada ahay dabcan dadku aad ayay uga fogaan jireen maalin maalmaha kamida iyadoo suuqa ka dooratay alaabo ayaa waxa arkay nin dhalinyaro ah aad ayuu uga helay waxa la go'aansaday inuu soo daba galo si uu ogaado halka ay degan tahay markii uu arkay gurigeeda ayuu ka tagay maalintii labaad ayuu gurigeeda imaaday oo waxa uu tagay hooyadeed iyo aabaheed waxa uu waxaan ka helay gabadheena Isra waxaana doonayaa inaan guursado dabcan waa ninkii saddexaad oo guur u soo bandhiganaya gabadhan markii familku ay intaa maqleen maysan waydiinin ninkan cidda uu yahay iyo halka uu ka yimid sidoo kale maysan waydiinin qaabka uu u bartay gabadhooda waayo waxay naceen hadalka dadka oo ay aad u dhibsadeen waxay dhahayn haddii aad ka hesho gabadhan waa lagu guurinayaa soo diyaar garow Isra hooyadeed oo arrinkan saaid ugu faraxday ayaa bilowday in dadka dariska dhammaantood ay maqashayso in gabadheedii la soo doonto markii saddexaad waliba la guursan doono waqti aan aad u fogeyn dadku aad ayay u yaabanaayeen waxay dhahayeen yuu yahay qofkan saddexaad ee dhiman doona ninkii dhalinyarada ahaa markii uu ka soo baxay gurigii Isra familkeeda waxaa wacay oo qabtay ragii xaafada waxay dhahayn waxa tahay wiil yar oo dhalinyaro ah noloshuna ay hadda bilow u tahay ee gabadhan qasideeda ma taqaanid ee ka fogow si xoogan ayuu u dhahay Isra waxay noqonaysaa xilahayga waana sharafkayga qofkii hadalka soo celiya ama eray xun aan ka maqlana madaxa inaan ka gooyo kama labalabayn doono waxay dhahayn waan arkayna wixii kugu dhaca inagu waan ku degnay oo runta ayaan ku sheegnay wiilkan waxaa lagu magacaabay jiray Axmed waxaana lagu ballamay aroski Isra iyo Axmed dadkii u dhawaa Axmed waxay dhahayn gabadhan iska daa waxaa ku duugan sir cid ogaan karta hayaysan jirin qof kasta ee guursada waa u dhimanaya waliba qaab aan la fahmaynin waxay dhahayn gabadhan nin kasta ee lagu daro waa ay direysa ee ka joog oo ha isku guursan laakiin markastaba waxa uu ku adkaysanayay oo u dhahayay gabadhan waan ka helay waana guursanaya xitaa haddii aysan iyadu ogolayn qasab ayaan ku guursanaya waayo waan jeclahay mana dayn karo maalin maalmaha kamid ah waxa uu aaday beertooda ariga waxa uu markasta xisaabin jiray ariga ay haystaan waxaana la yaabay maalinta in mid kamid ah ariga uu maqan yahay waliba neef ida ah Axmed arrintan waa uu la yaabay dabcan in badan ayuu raadinayay waxaana la yaabanaa cidda neefka idaha ah beerta kala baxday maadaama halka oo kaliya ay daaqi jireen laakiin si kastoo ugu raadiyay waa waayay waxaa la gaaray habeenkii Axmed labadii habeennimo ayaa albaabka loo soo garaacay dabcan muusan fahmi karin cidda xilliga albaabka u soo garaacaysa balse albaabkii waa u furay waxa uu arkay laba nin oo dhaadheer oo shaaribo waaweyn leh
waliba taagan albaabkiisa waxay dhahayn soo adigu ma tiid axmed ka iskale gurigan waxay u rahaa aniga ayaa iskale waxay dhahayn waxaan aragnay neef idaa oo ka baxsanaya beertada haddana meel ayaan ku ognahay axmed aad ayuu la yaabay hadalkan ragan wuxuuna doonayay inuu ogaado qaabka ay ku ogaadeen in neef idaa uu ka maqan yahay sidoo kale wuxuu isweydiinayay haddii ay arkeen neefka oo baxsanaya maxay igu keeni waayeen laakiin wuxuu ku fikiray in iyagu ay xadeen haddana ay doonayaan inay dib u soo celiyaan si xoogaa lacagaha loo siiyo waxa uu axmed aniga ayaa idin siinaya wax kasta ee aad doonaysaan laakiin itusiya halka ay joogto waxay dhaheen habeen dambe 8 habeennimo ayaan isku imanaynaa marka ayaadna raaci doontaa oo aan ku tusaynaa halka ay joogto markii la gaaray waqtigii ballanta axmed waa uu raaca raggii mid ka mid ah ayaa ku dhacay halkan istaag waxbaan soo qabsanayaa markii uu soo laabtay dhowr qof oo kale ayaa la socda axmed waa la qaqabtay waxaana lagu xirxiray geed dabcan waa uu qaylinayay oo waxa uu dhahayay waan idin baryayaa ee iska kaydaaya wax kasta ee aad rabtaan aniga ayaa idin siinaya xitaa iska qaata neefka markii la xirxiray kadib waxaa soo baxay nin uusan horay u arkin oo biskoolad gacanta ku haysta waxa uu yidhi waa adiga soomaahan axmed ka doonaya inuu guursado gacanisadayda wallaahi aniga ayaa dhiiggaaga cabaya axmed aad ayuu u calaacanayay oo waxa uu yidhi waan kaaga tegayaa ilaa haddana maanan guursanin mana ogeyn in ay xiriir leedahay laakiin intuusan hadalku afkiisa ka soo dhammaanin ayuu dhowr baaloota madaxa uga dhuftay oo halka ayuu ku dhintay waxaa la gaaray maalintii labaad waxaa aad loo raadinayay axmed oo ay asxaabtiisu baarayeen guud ahaan meelihii uu tegi jiray iyo beertiisii waa laga waayey markii ay waayeen waxay isdhaheen maadaama uu doonayo inuu guursado gabadhan qumayada ah ee isra waxaa laga yaabaa in la dilay fikirkii koowaad ee maskaxdooda ku soo dhaca waxa uu ahaa in axmed uu dhintay waa ay baxeen oo waxay tageen saldhigga booliiska waxayna ku wargeliyeen maqnaanshaha saaxiibkood saacado kadib waxaa imaaday nin qowsaar ah oo isla saldhiggii ku soo wargeliyey inuu soo arkay nin la dilay oo geed ka soo laalaada booliiskii ayaa goobtii tegay waxaa kale oo halkii tegay axmed familkiisa oo caddeeyey in meydka geedka ku xiran uu yahay wiilkoodii waxay booliiska ku dhaheen arrinkan waa dil ka soo dhacay waxaana laga yaabaa in dilkan ay geysatay ama ay ka dambayso isradii qumayada ahayd waa magacii ay u bixiyeen dadkii xaafadda kula noolaaye booliisku waxay u waceen isra waxay dhaheen eedaysanaha koowaad ayaa tahay laakiin isra ayaa sidoo kale booliiska u eegaysay qaab jaas-jaas leh afkeeda kalama furaynin sida caadada ahaydba waa iska aamusnayd dembibaarihii waa uu la yaaba xaaladda gabadhan ugu dambayn waa ay hadashay oo waxay tidhi anigu arrinkan waxba kama ogi kadibna waa ay aamustay oo hadal dambaba kama soo bixin waa la iska sii daayey maadaama aan wax caddayna lagu haynin booliisku baaritaankii ayuu halkaa ka sii waday maalin ayaa saldhigga waxaa imaaday nin waxa uu yidhi waxaan maqlay dilal ka dhacaya magaalada aniguna waxaan deganahay bannaanka magaalada waxaa jira buush ku yaalla meel aan aad iiga fogayn waxaan ka shakiyay dadka jooga inay yihiin kuwa dembiyada geysta booliiskii iyo dembibaarayaashii waa ay baxeen oo waxa ay tageen buulkii waxayna halkii ka soo qabteen nin ku dhuumanaya markii ay saldhigga keeneen ayay ku dhaheen meeshaa cidlada ah maxaad ugu dhuumataa maxaadse ku haysaa afka ayuu furtay oo waxa uu yidhi xaqiiqada dhan aniga ayaa idiin sheegaya ee dhegaysta dhammaan waxyaabahan waxay dhaceen 2 sano ka hor anigu waxaan ahaa caana iibiya yacni caana ayaan iib geyn jiray dabcan waxaan la kulmay gabar yar oo 4 sano inay iga yar tahay aan ku qiyaasay xilliga waxay ahayd 13 sano jir waxaana ka muuqatay degganaan aadna waan uga helay muddo kadib xiriir jacayl ayaana dhex maray waxaana ku heshiinay inaan ku kulanno buushka magaalada bannaankeeda ah ee aad iga soo qabateen maalin kasta halkaa ayaan ku kulmi jirnay dabcan buushka waxa uu ahaa meel qaas inoo ah waxaan ogaaday in gabadha la dhaho isra oo ay muslim tahay oo ay ka soo jeedo qoys aad ugu adadag diintooda islaamka aniguna waxaan ka soo jeeda famil masiixi ah oo aad diintooda ugu adadag waxaana mustaxiil ahayd inaan midowno aniga iyo gabadha isra waxay iga ballan qaaday in haddii aanan anigu guursan qof kale uusan guursan doonin xitaa haddii uu guursadana aysan u ogolaan doonin inuu korkeeda taabto waxayna nafteeda ku tarbiyaysay shaqsiyad la yaab leh mar kasta waa ay aamusnaan jirtay dadka si qaab daran ayay u eegi jirtay si aan loo soo haweysanin anigu waxaan isku dayay inaan muslim noqdo israna aan guursado laakiin taa waan ka cabsaday waayo haddii familkaygu ay ogaadaan inaan muslim noqday waa ay dilayaan intaa kadib waxaan ku fikirnay inaan ka baxsanno tuulada laakiin taana waan ka cabsaday waayo wayna soo dabagelayaan oo nama dhaafayaan ficilkii isra ee ahaa aamusnaanta
oo ay doonaysay inay ragu kaga fogaadaan. Taa cagsigeeda ayaa dhacday oo dadku aad ayay ugu soo dhawaanayeen oo waa ay ka helayeen. Markii ugu horreysay waxaa soo doontay ninkii hantiilaha ahaa Isra. Aniga ayaa ii timid oo waxay ii sheegtay in ninkaa uu soo doontay. Dabcan Isra waan waday oo waxaan u geeyey naagsi xiroola ah, waxayna soo raacsiisay waxyaabo shayaadiin ah oo ilaalinaya in qofku ugu soo dhowaadana uusan isku dayi karin. Markuu indhaheeda arko qofku waa uu ka fogaanayaa oo waa uu ka cabsanayaa. Waana tan ku dhacday ninkii koowaad ee hantiilaha ahaa. Maalmo kadib qorshe ayaan degnay aniga iyo Isra. Waxaan ku dhahay ninkaaga noogu keen buushkan, waa ay u tagtay oo waxay ku tiri gurigan waa lagu nool yahay oo waad aragtaa inaadan ii soo dhowaan karin. Haddaba sidee u aragtaa haddii aan tagno buushku yaalla magaalada bannaankeeda oo halka aan isku tijaabinno? Dalabka waxa uu ahaa mid la yaab leh. Dabcan maadaama ninkaa hantiilaha ahaa gabadhani in badan ay ka aamusnayd iskudayo fara badan oo uu sameeyeyna uu ku guuldaraystay, dalabka waxa uu noqday mid uu jeclaystay oo waa uu ka ogolaaday. Markii ay goobtii tageen oo dabankii ku dhacay waa la dilay. Waxa uu yidhi ninkeedii labaad waxaan ugu soo dhiibay sun, taa oo ay siisay mana ahayn sun la dareemi karo. Ninkeedii saddexaad ee doonaya inuu guursadana waa Axmede, aniga ayaa dilay markii ay ii keentay. Ugu dambayn waxaa la ogaaday raggii Isra guursaday cidda dilaysa inay tahay saaxiibkeed. Isra saaxiibkeed waa la soo qabtay oo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, yacni daldalaad. Weliba iyada horteeda ayaa lagu dilay. Isra iyadana xabsi ayaa loo tixaabay, balse sannado yar kadib murugadii ay ka qaaday dhimashadii saaxiibkeed iyaduna waa ay dhimatay. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka sida caadada ahaydba, fadlan muuqaalka laygaree oo saaxiibadaada la wadaag. Hananaga ilaa waraad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin dudaayey. Nabad ahaada.